مسؤولين تقبل كتقدر قوة دقمة برعو ايقو هليان واح قردك ايا مدح دقاميات كقبل كاسي ايا كرمير ايقو كورقليان انت وليقيا اي خسارة كرده شيداد كسوره قمدي دو حاوين برعو كاسو وحي يلو قيستي بريشة دا مقالة برعو انجينير فار حسين اوها انجينير كرديسي قار كمدا بريشة دا مقالة برعو مايرك دقمة برعو محمد مراد برساب كحيقان كقبل كتقدر محمد عبد الله حلبان مبارك بدي ايا مدح دقاميات كي كرمير كنكو هلينا ايو ورباين تاكولها اللي bariishka deegaanka beer ayaa xukuumadda Soomaaliland bulshada burco iyo ganacsatada dalka ugu baaqay in wada jir looga qayb qaato sidii wax looga qaban lahaa waxyeelada soo gaadhay bariishada magaalada burco ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay dumaan saddexda bariisha ugu waaweyn ee ciidreebkii bariishadaas ciidreebku waa ka ilaaliya bariishku inaanu qodmin waa gidaarada ilaaliya uu jabiyay gidaaradii difaaca ee hareeraha bariijada loogu talagalay inaanu tagu faafin halka bariijku ka maraayo wuu jabiyay wuxuu kala qoday kaabadihii dhexda ee bariijada ayuu qoday waxa halis ah oo taagan oo hubaala saddexda bariijka ugu waaweyn ee burcaba inay dumayaan waxaan imika taaganahay bariijkii shanaad oo beer ah oo isagana uu aasay gabigiisiiba oo bariijkii aan dushii sare mooyaan aan hoostiisii la arkaynin waxaan leenahay cid kasta oo halkan maaragtay la jecel ka qabta waa inay noo soo gurmataa haddii ay tahay xukuumadda dhexe haddii ay tahay madaxweynaha qaranka haddii ay tahay reer Soomaaliland haddii ay tahay reer Togdheer haddii ay tahay reer Burco maanta cid walba waa u baahanahay aad baan ugu baahanahay cid kasta ay qusayso dowladda dhexe oo madaxweynuhu uga horeeyo iyo shacabweynaha reer Soomaaliland iyo ganacsatada reer Togdheer dhammaan waxaan leenahay ha la soo gaaro bariishyadii Togdheer ama gobollada Soomaaliland runtii xiriirin jiray waxaa runtii aan isugu nimid intaa la isu keentay oo runtii aan idiin sheegayna dhibaatada gobolka ku timi oo u baahan inaan la sugun ee wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan saddexdii bariish ama shantii bariish ilaa beer waanu joognaa maanta beer baanu joognaa beer baa ku shanan saddexdii waaweynaa bariish ee burco iyo labadii kale ee beer labadiiba waxa weeye waxay ku jiraan khatar bay ku jiraan runtii inay dumaan bay khatar ugu jiraan ku baaqaynaa xukuumadda iyo dadweynaha sharafta leh iyo baacmistirka inay ka soo qayb galaan oo ay arrintaasi degdeg ah wax uga qabtaan si emergency ah in wax looga qabto hadday tahay xagga qaranka guud iyo hadday tahay gobolkaba la isugu yimaado arrintiina aynu tacabka iyo arrinta degdeg uga howlgallo bariijyadii magaalada burco halis ku jira weeye hadday halkaasi dhaafto oo aan si degdega wax looga qabanna dee dumaya waxaan dowladda ka codsanaynaa meel burco iyo dowlad hoose iyo ay sahal wax kaga qaban karayaan maaha waxaan leeyahay gacanta ugu horreysa tallaabada koowaad dowladdu ha soo qaado ha soo gurmato annana wixii aan waa garabkeeda aanu istaagaynaa waxba la hadhimayno ganacsatadii waaweyneyd ee dalka reer Soomaaliland baanu u baaqaynaa qurbajoogta reer Soomaaliland baanu u baaqanaa qof kastoo reer Togdheer ah guda iyo dabadba inuu wixii uu awoodo kaga qayb qaato ayaanu ku baaqaynaa waxa weeye burco waa hooyadii Soomaaliland haddii waxba laga qaban waayo hooyadeed cunay noqonaysaa dowladda imika joogta waxaanu codsanaynaa oo xukuumadda Soomaaliland ka codsanaynaa saddexdii bariij ee burco haddii mid waliba uu marka tagsigu mara gariirayo in ay dhacaan unbaa dhibaatada horta wax xigta waa wax weeye ta inay dhacaan in la qabsaday burco kama duwana hadna la soo gaadho waa kala goyi doonaan haddaan deg deg loo soo gaadhin ciidamada iyo waa kala goyi doonaan dowladdu halkaa kuraasyada ku fadhidasaan lagu fadhiyayo lagoon fadhiyayo waa tana way go'day haddaynaan deg deg u soo gaadhin oo wax ka qaban xagee idiin soo mari doonaan wax xaggaa idinku wax mari doontaan bur hadday xidhanto somaali waa kabada xidhanto waxaale madaxa meel lasara ka sarasa la salxaan jirtee madaxweyne waddanka mas-uuliyadda ay ku saaran tahay si wax uga qaban lahayd dawa lagaa sugaya waxaanu jecel lahay dowladda oo ugu mudan ugu horreeya madaxweynuhu aanu rajaynaynay inay degdeg u soo jawaabi doonaan oo gurmadkoodu sidaa uu u codsaday ilhayeenkii gobolku inaan jawaab degdeg ah helayna waan rajaynaynaa bariishyadii magaalada isu socodka magaalada iyo dalka isu sahlaayey way go'een waxaan aad iyo aad u codsanaynaa in waxa weeye si deg deg wax looga qabto lala soo gaadho gurma deg dega qurbajoogta reer Soomaaliland khaasatan kuwa burco haddaa cid wax u kala dili jirteen war maanta meel idinka wada dhaxaysaba
ayaa baahida ugu weyn taalaa way kala xidhmaysaa magaaladu waa burburayaan saddexdii bridgeba waa ka soo qayb galabaan ilaahay jaamac Saleban Umar Bulsha TV magaalada Burco.